دوان ايه هيد مركي كدد حافت عبد الدهور اي مجالد بورا ماي ماير كا مجالد بورا ماي وسوى بندجين ان باهيد اوغو ان كتير تحافتو دو هيد هاي ان اهان اللهي سلق بوليس اي حارون عافمات ايا وحا ماانتا تسمى دول اوغو داقايس مركاسين كوريشي مامولك دولة هوسي ابراهيم شا عبد الرحمن دور اي حاش محمد كدال عبسي او كميد او دياش ديكين حافتاني واسو اوغو تلقالي ان لجا تسو سلق بوليس اي سدو كلي حارون عافمات وحنا مدى شطول قلقو ريجين ايه قوب جورها مسوليين كسعودي دولة دهوسي ابتدى حافتا ايه اوضايا شديجا كاسي وغورين وحنا مدى شكاها اللي ابراهيم شا عبد الرحمن دور وحنا هذا القوقة تبيه حاشي محمد كدال عبسي انا قواه ابراهيم شاك عبد الرحمن دور جوغر بيرتو دي رحال كولا حايا المشاك عبد الرحمن دور ما انت حالكا واحكا عدين ايه جاكا انا قولا بچاور انا قولايا حي oo 315 inaan u bixiyo danguud taasoo saldhig laga sameynayo oo musa ayaa ku wareejiyay jagada dowladda hoosa ka dhigto in saldhiga aniga oo Haaji Maxamed Gudaala waxaan bixiyay 315 ayaan u hibeeyay een waqti baan u bixiyay yaa halayga gudoomo guddiga de xaafadda ee mas'uuliyiinta Saudi dawladda hoose magaalada Borama oo hadalkii iska daba qaatay ayaa waxay si weyn ugu mahadnaqeen odayaasha bixiya dhulkani halkan waxaan ka cadeynaynaa in 1913 uu bixiyay Ibraahim Cabdi Duhur anagoo ah xaafadii guddiga xaafadda ah waxaan anaguna maraknahay inuu dhulka u bixiyay dan guud oo laga dhisi doono saldhig boolis saldhiga booliska ee xaafadda Cabdi Duhur u baahan tahay iyadoo ay wax waliba halkan xadkii tahay sida uu sheegay maamulka dawladda hoose wax waliba ka soo gali kara khamridii wax waliba ka soo gali kara xaafaduna aad ugu baahan tahay markii horena ku xalinaynay dadka is yar jeeda geedaha quraca anagoo odayaasha xaafadda geedaha quraca hoosteeda ku dhameynaynay aad iyo aad baan saldhiga ugu baahnayn waana u ducaynaynaa Ibraahim Cabdi Duhur iyo aabihii Ilaahay ka sababiyo aad iyo aad baad mahadsanidiin salaam calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh maanta ka cadeynaynaa anigoo ah Axmed Ibraahim Nageeye gudoomiyihii xaafadda Sheekh Cabdi Duhur ah guddigiina hadhanahay iyo dawladda hoose ah Ibraahim Cabdi Duhur oo in adeerkaya waxaan marakanahay in maanta maad aragtaan uu ku wareejiyay dawladda hoose jagashan iyo 13 sidaa maad aragtaan saldhigii booliska laga dhigayo xaafaduna ay u baahnayd alxamdulillaah haa gudoomiyaha ku-xigeenkana uu yahay Cali maad aragtaan Indhanuur waa markaa hadaba sidaasaan ogeysiinaynaa assalaamu calaykum nagu imka joogna beertii maxuu ahaa Cabdi Duhur waxaan kala wareegnay Ibraahim Cabdi Duhur shaqo teddy by 15 oo ugu talagalay saldhig inay noqoto meeshaasoo xaafaduna markii hore bilaa saldhig ahayd ayaa imka waxaan doonaynaa in loo yeero maxaa saldhig waayo maadaama xaggan ay tahay xadkii xaggan ay tahay buuriyo wixii waxaan u doonaynaa xaafadan inay hesho maxaa saldhig marka maalintii taa aniga tan qaybta Raweelo ayaa nimi meeshan waxaan raadinayna meel aan ka sameyno saldhig sidaa darteed imka saldhigii waxaan siiyay ninka la yiraahdo Ibraahim Cabdi Duhur waxaan kala wareegay goob joog ka nahay wakiilayaashii beerta ilmaha Cabdi Duhur oo isagu Ibraahim uu is u lahaa dhaxal u helay oo ku wareejiyay dawladda hoose dhul danguuda oo saldhig laga dhigayo waan ka gudoonay waana kala wareegnay waxaan leenahay jasaakumullaah khayr waa sadaqatul jaariya ku socota dadweynaha reer Boromana wixii loo baahdo dhul danguuda sida Ibraahim oo Cabdi Duhur ayaan ka rajaynaynaa in ay u bixiyaan wixii danguuda sida agaasimaha hawlaha guud u sheegayna waan la wareegnay waxaan u joognaa 15 iyo 15 oo bixiyay Xaaji Maxamed Gudaal Cabsiye oo ka gudoonay oo dawladda hoose gudoonsiinay inay nooga dhisaan xanaanada la sheegay hooyadii dhallaanka annagoo guddidii odayada ee beesha waxaan halkaa ku cadeynaynaa inuu Xaaji Maxamed Gudaal Cabsiye uu gudoonsiiyay una gudoonsiiyay annaguna gudoonsiinay dawladdii hoose sidaa iyo waxaan rajaynaynaa waxaan halka kani maanta u joognaa aan annaguna marakanahay in maad aragtaanay jagada uu bixiyay Maxamed Gudaal sadaqatul jaariyana uu bixiyay dawladda hoosena uu ku wareejiyay hanmaad aragtaan waxaan leenahay dawladda hoosena sida sharafta leh isagu uu bixiyay idinkuna si sharaf leh baahi weeyaan waxaa siiyay inay noogu qabato oo degdeg la noogu dhiso iyaan iyakana maad aragtaan ka gudoonay Haaji Maxamed Gudaal jago cabirkeedu dhan yahay 15 iyo 30
oo isagu leeyahay oo uu hibeeyay dawladda hoose ee Borama si looga dhiso xanaano hooyo iyo dhalaanka loogu adeego aad iyo aad buu mahadsan yahay wuxuu bixiyay waa sadaqatul jaariya oo soconaysa weligii dadweynaha kalena waxaan leeyahay inay kaga daydaan oo wixii sadaqatul jaariya ee ummadda loogu adeegayo inay bixiyaan Cabdirasaaq Umar Macadowliyo telefishinka CBA Borama واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش يا سماح ما شاء الله صح ما عادكش بسيط واحد كوش بتحيل مفرن $10 بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تم بعد كوش بنكرتها